maanta suuqa xoolaha jooga muddo dhowr sano ka hor wada laami ah oo qurux badan oo qabya ah ayaa dhismeeda ka socda. wadadan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ku jirta, wadooyinka ugu burbursanaana way ku jirtaa. muddo dheer kadib ayay helayaan dadka xaafadaha degan ilaa Balcad iyo nawaaxigeeda ilaa Sanca, Bayxaani, laami qurux badan helayaan. wadadana ku safri doona waxaan arkaynaa inta la dhisay iyo bilicda iyo quruxda ee magaalada ku soo kordhisay. hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa busteejada suuqa xoolaha meesha muddo dheer ay ugu dambeysay aniga rag asxaabtayda kamida oo wariyaasha magaalada Muqdisho iyo idaacadaba ka shaqeeya ila socda. halka aad loo dhisay busteejadan waa meel mashquul badan, ganacsi xoog leh ka socdo, baabuur badan baakiman, dadku si aan caadiyeyn oo maalin jimcaha iyadoo ah ay halkan uga shaqeysanayaan. company ayaa hadda marayna laamiga ku socoshadiisa waxa waaye xaafadaha dhan wuxuu ka dhigay meel qurux badan oo ka dhigay, inkastoo guryaha ku ag yaala iyo xaafadaha kale intood gudahooda aanay bilic weyn lahayn oo burbur xoog leh oo ka muuqdo, meelaha qaar aysan dhisnayn, haddana laamigan waa la dhisay. marshabeediga dhaxda laamiga ah ma dhisno. waxaan u maleynayaa weli inay halkan howl badan u dhiman tahay shirkadda dhismaha wada. dadka qaar waxay sheegeen ilaa Balcad laamigu ma gaarayo, laakiin qorshuhu yahay in ilaa Balcad in la dhiso, meelaha qaar jay la saaray ilaa wuxuu marayaa Sanca iyo kasii xagga. hadda meesha marayna xagee way isgoodka soosaan marayna. hadda xaafadii dhan waa isbedeleen, qofkii aqoon jiray xitaa hadda ma aqoonsanayo. isgoodka soos dabeel xoog leh ka socota. isbitaalka halkan uu jira sama isbitaalkii soos waa ka halkan warshadii barfuunka aad u burbursantaa. warshada barfuunka ilaa hadda waxa way meelaha aan dawladnimadu gaarin ee ka mid tahay waan dayac tirin. ما شاء الله. halkan waa Hormuud ah, dabaqii Hormuud. halkan ma ciidan ba difaacan ya dhagaxana waa ciidamo joogan. way joogi jireen malaha way joogi jireen miya difaacadan kala ma ciidan joogan argada camal had si fiican u soo sharaxna si fiican dabaqan kii deganaaji Soomaaliya idaacadii GBC raanbood qurux badan loo dhisi rabaa. halkan waa la diyaariyay. isgoodka X control Balcad waa kana raanbood kana loo diyaariyay. ma sha Allah. wadadan dhinaca warshadaha aadaysa mana hayla bariisa wallahi billah waraniyo wadanka waa dhismay wallahi wadanka waa dhismay. sheekooyinka la yaabka leh oo aan halkan ku arkay maanta waxaa kamid ah 6 saac oo maalmeed in wadadii dhexdeeda dadka moobilada looga qaadanayo. laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa moobil laga qaatay, annaga u jeedno ka bacdina xabada lagu riday. ilaahay uu ka badbaadiyay, way ka dhaqaaqeen ayagasa. nasiibkaynu ma noqon inaan duubno oo aan qabanno muuqaalkaas. waxay wateen mooto ragga wax dhacayo iyo qori caadi ah. ilaahay ummadda ka yasiro. meeshan waxa way xarunta degmada Hilwa ayaa hadda halkan ah oo aan marayna. waraniyo meelaha qaar halis caadi ah ka jirtee ya askarta ayaga ba halisani. bismillah. sartaan jaban magaceeda lidaa iskool alfajri meelaha ku ooli jirin soo dhaaf
laamigu waa qurxoon yahay inta si nadiif ah loo dhisiyaa meelaas kale aan la dhisan xitaa inta si caadi u dhisan tahay bismillaah guuleed haddaan jooga maho hotel guuleed keewa hotel guuleed waa kana ma duubi kartaa waa kana hotelka ilaa hadda ma shaqeeyaa oo wax la cuni wax la caawin uu leeyahay كسر مساجد رمضان أبو سيحكو يلقى أحمد الرين توكي معنا halkaan muu degan yahay بيس هذا لك بيش أنا يلسوا دي مساجد رمضان ما كان halkaan ku eegaya laamiga ya kan intuu ku eegaya ماشي بيجي يقول لين كلمة الرعا لين كل راعي مش حتى قلنا ماشي بيدينك يا سيبي عم وضوء ماشي انا مروه بحق ضوء شاف ماشي هذا استيقظ قولوا يا ماشي فقع si fiican انا عايز سيبي عم وصل si fiican انا عايز سيبي عم وصل ماشي بيجي قلت halkan waa nawaaxiga isguudka fagax meesha tan sanad ka hor ayaan warbixin ka sameynay iyadoo cagaaran oo biyo wasaq badan ay yaalaan wadadan in ay dhisnaato iska day xataa lama mari jirin dadka halkan ku noolaa way ka barakaceen nadaafad darro iyo wasaq ay uga barakaceen muddo 3 sano ka badan iska xirneed ilaahay ayaa wuxuu suurto geliyay in laamigaana quruxda badan laga dhiso biyihii laga qaado halkaana loo qoday oo ah meel biyuhu ay fariisan doonaan ama isugu tagi doonaan dadkiina si nabad ugu soo laabteen waa muddo kadib hal sano wax ku dhow ilaa hal sano ayay hawshan socotay markii laga hadlo baahiyaha dadweynuhu ay qabaan isla markaana ay gaarto madaxda dawladda waqtiga doontaba ha qaadatay waxa la helaa jawaab la helaa marka waa tan wadadan halka sida nadiif u tahay muuqaalkana wuxuu ahaa markii ay xaaladda aad meesha wasaqda ugu jirtay iyo dhibaatada nabadgelyo saaxiib